xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Burco wuxuu ku sheegay inay go'aan ka soo saareen iibka xabaalaha magaalada Burco oo ay qiimo go'aan u sameeyeen oo sidii loo doono dadka dadweynaha loogula dhaqmay dadka miitaadka dhimanaya maalin kasta in laga qaado xabaalaha nimanka xabaalaha qodaa ay ka qaadaan qofkii lacag gaaraysa $100 $700 oo kun laana $600 oo kun laana iyo wax la mid ah qofku wixii uu doono wadaa xabaasha waa la idinka siinaya waxaanu faraynaa oo ku celcelinaynaa oo ku adkaynaynaa nimanka xabaalaha qoda ee xafaarinta ah laga bilaabo maanta in ay qofka xabaasha qodaya xabaashu qodo aanu $300 oo kun oo Soomaali laana wax ka badan laga siin karin dadka muwaadiniinta ah ama dadka Islaamka ee lagu aasayo xabaalaha Burco xabaalaha waxaan ku celcelinaynaa u sheegina nimanka xafaarinta ah ee sida qaalibka ah caadaystay waxay doonaan inay dadka ka siiyaan qofka ee la aasiyo ehelkiisa $300 oo kun xabaashi inay aan u qariray oo aan laga badan karin dadweynaha laftoodana waxaan u sheegaynaa $300 oo kun qofkii wax ka badan ninka xafaarka ee idin weydiiya inaydaan ka yeelin telefoonka ciidanka dowladda hoose annagoo mas-uuliyiintii ah cid kasta way idin furantay inoo soo sheegtaan boolis meel kastuu joogo waa u sheegaysaan waxaa kaloo xoghayuhu fariin uu u diray dadka aan bixin cashuurta ku waajibtay ee qashinka ku guraynaa ee aanu shaqaalaha laftooda guno uga dhigaynaa ee waxqabadkiina looga fadhiyey ama aan ugula xisaabtamaseen ku daboolaynaa waxa weeye cashuurta muwaadin bixinayso dadka masaakiinta hoose cashuuraha way iska bixiyaan qofka dumar ee waratada iska fadhida ee tamaan dhaxabuub iyo baradhada iyo wixii la mid a kayruhu iibinaysa maalinta cashuurta loo yimaado shuwanka yar way goosataa way iska bixisaa laakiin tujaar waaweyn anigu imika halkan ma ka magacaabi maayo ganacsato waaweyn maalqabeen waaweyn sannado badan baa lagu leeyahay cashuurta dowladda mana bixiyaan taasina waa ceeb maaha annaguna inaanu miskiinka un ka adkaano namsiino waxun keen marwalba cashuurta ka qaadno cashuurta qof kasta waa lagu leeyahay qof aan muwaadina ah oo aan cashuuri ku waajibini ama madax ha ahaado ama mito ha ahaado ama maalqabeen ha ahaado ama ganacsada ha ahaado ama wuxu doonaba ha ahaadee qof kasta waxa lagu leeyahay ku waajiba cashuurta ee iska rogooyinka ee booyadaha ee basaska kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba leh ee fitiska baabuurta yar la yidhaahdo ama dukhaankaba loo yaqaano qofba siduu yaqaano waxaan u sheegaynaa in kaadhadhkii aqoonsiga gaarka ah qof kastaaba in la siinayo oo laga doonayo waa kaarkii xaqla ahaa ee magaalada gudaheeda lagu aqoonsanayay xafiiska arrimaha bulshada dowladda hoose inuu u soo wado doonataan mahad cali goodir tv ga caalamiga star burco